madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Xamuud Saylici ayaa wuxuu ka qayb galay kulan lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo ka socday telefishinka qaranka Soomaaliland iyo Radio Hargeysa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyey wariyahayaga Khadar Kaafi. Munaasabadan iyo hay-ad madanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dabaridey isla markaana lagu sii galbinayay laguna sii sagootinayay maamuuska dhammaystirka Qur'aanka Kariimka ah ee ka baxa idaacadda iyo telefishinka madaxa bannaan ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay hoolka shirarka isla wasaaradda warfaafinta gudaheeda, waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne xigeenka Soomaaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, culimada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo badishaqaale weynaha wasaaraddaasi. Sheekh Maxamed Shabeel, maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule ayaa da ahmiyadda Qur'aanka Kariimku u leeyahay ummadda Islaamka. Mar kale iyo madal aan isugu nimin maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo ka bixi jiray idaacadda Qur'aanka Kariimka tan iyo intii uu madaxweynaha qaranku xariga ka jaray muddahaatan laga joogo saddex sannadood iyo bad oo markii labaad tafsiir ku dhammaaday. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga maamul ahaan iyo howlwadanada qiimaha badan idaacaddaba inuu markii labaad munaasabadan aan isugu nimaadno, gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku u baahiyo oo ay muhiim tahay in loo dareemo in waqti dheeraad oo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo waqtiga mararka qaarkood ilaa 11 habeenimo ay barnaamijyada qaar socdaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha ay leedahay in la weyneeyo Qur'aanka Eebbe. Allah inaga aqbalo. Culimada Islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacdiiba kitaab illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Markasta oo ummadaas kitaabka ilaahay weyneeyaan, ilaahay agtiisa way ku weynaanayaan. Cidda kitaabka qur-aanka xaqiibtaan wuu ku gaaloobayaa. Dimakaalkaa uu ku tuuro qofka ama uu ku joogsado kitaabka qur-aanka ah wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Sacar Diid Cadaani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha idaacadda Qur'aanka Kariimku ugu fadhido ummadda Islaamka. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inuu maanteena waafajiyey qabashada munaasabadan, waana aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, waayo qowlkii Ilaahay ayaynu xusaynaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga jibiyo. Gabagabadii madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo isagu madasha hadalka soo gunaanaday ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Weyneyna qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn, waxay ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama, islaamnimada waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka koonka dushiis jooga ayaa haystaan ciddii ilaahay daraasiiyey. Qur-aankuna waa islaagsaay qorada noo sheegeen ama nuga garayno waa qowlkii ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso intii ka shaqaysa iyo intii maaratay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halka laga sheego looga maanqaaha. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey shaqaale weynihii iyagu gacanta ka geystay tabinta iyo fidinta tafsiirka Qur'aanka ee ka baxa telefishinka iyo idaacadda qaranka. Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.